laba islaan iyo caruurtooda saarnaayeen waxaan idin kala soo hadlayaa gudaha isbitaalka Somali Sudanese ee magaalada Muqdisho oo saacadda ka hor la soo gaarsiiyay dad wax ku soo noqday qarax ka dhacay inta u dhaxeysa Muqdisho iyo Balcad gaari noociisa loo yaqaan Borbagas ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa qarax miin ku laalayshay inta u dhaxeysa Muqdisho iyo Balcad hal qoys ayaa waxa ka geeriyootay hooyo iyo labadooda caruur ah sidoo kale darawalkii gaariga ayaa dhaawaca xubuhu intaas ayay sheegayaan mid ka mid ah ehelada qii wax ku noqday ayaana la hadlay walaalkay darawal oo ahaa darawalkii gaariga wada waaye hadda hogaa waa caafimaad qabaa hogaa lugaha wax kasoo gaaray wuxuu u soo socday dhanka xamar u soo socday islaan laba islaan iyo caruurtooda saarnaayeen islaamkii waa gaarigii barabka ka soo ahay muxuu soo soo socday walaalkii hadda waa alala tacaala hogaa waa kolley hadda waa emergency-ga laga soo bixiyey haddana uu caafimaad qabaa wuu soo celinay haddana malacdo waxa ku jawara ka soo baxay xamar uu soo socday shan qofaa saarneed saddex qofaa dhimata dhaawacan waxa waaye hal qof waaye oo yarka darawalka maamada kale in way fiican tahay qaraxa waxa waaye waxa waaye Nasir Abduqadir Saleh, Shabelle TV, Muqdisho. Isbitaalka Caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeegga bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyay Isbitaalka Caasimada. Isbitaalka Caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeegga bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyay Isbitaalka Caasimada.